لما سو كوبي كرو انت قف ايه الدوره ايه كل متي صدخ دا دوخ انت كلو وحو شيغيا بيشيدا هدي دي مدحوينو اد كدغيسان بيل او كليغيو مدحوينيد يي دو هلك gobolka gabiil ay waxa ku yaala dooxyo waaweyn oo dhibaato badan ku haya shacabka sida dooxa hawluuq arabsi iyo agamsaha oo habeen hore ku qaaday laba wiil oo dhalinyaro ah kuwaas oo lagu aasay magaalada arabsi ee gobolka gabiil maalintii shalay ahayd madaxa abaabulka xisbiga wadani ee gobolka gabiil maxamed obolos oo la hadlay telefishinka CBA ayaa xukuumadda ku eedeeyay wax ka qabasho la'aanta dooxyadaasi isagoo oo sheegay in xilliyada roobabka gugu ay daayaan loo baahan yahay in ciidamada amniga ay halkaas ka hawlgalaan dhinaca kale waxa uu hadlay hadal maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta la isla dhexmarayay oo uu yiri suldaan cadde gude isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland balse aanu ahayn madaxweyne beel gaara sidoo hadalka uu bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan taasi uga dirayaa labadii dhalinyarta ah ee habeenkii dhaweeyd dooxa hulluq uu ku qaaday dad halkaas sodokii sano ee ugu dambeeyay saddexdan doox ee hulluq agabsaha arabsiya waxay ku hayaan dadka galbeedka Soomaaliland isku safra dib weyn lama soo koobi karo inta qof ee haldoora ee ku dhimatay saddexda doox ilaa hadda ma hayno wax qorsha oo xukuumadii Soomaaliland ay kala dambeeyay ay ka yeesheen dooxyada waqtigana waxay ahayd in aan qof tamay naga dhiman oo dooxyada qorsho loo sameeyo ka xusbiga wadani waxa qorshaha ugu jirta insha Allah marka xukunka imaada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi saddexda dooxba la dhiso kulmiye waxba uu ka qaban waayay iyo xukuumadda Muuse Bixitoona waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideysto dad baryahanba gobolkan Gabli ka soo jeeda oo ka falcelinayay hadal uu yiri suldaanka ahna gudoomiyaha gudiga beesha garxajis oon aad u salaamayo sharafna u hayo inay weeciyaan gudoomiyaha beesha garxajis suldaan cadagude muu caayin subeer awal waxna reer kama sheegin madaxweynaha qaranka ayuu wax ka sheegay nin kale reer buu caayiyo munaafiq baa tahay been baanad sheegaysa haddii dee madaxweynuhu aad ka dhigaysaan beel oo keligii uu madaxweynadii yahay dawa halkeega taas waa taa inta kale waxaan u sheegayaa beesheeda de markaan inagu danaheyna iskugu nimaadno ee aynu arrimaheena ka shirayno cid inagu mashquulshaa ma jirto waa maxay waxaan aan haddii beesha garxajis afar qof oo ah markaynu aragno wada jooga aan cudada uga qaadayna ma fahmin anu arrinka midna inaan xasuusiyaan doonaya shalay toole markaynu dhisaynay madaxweynaha maanta joogay Muuse Bixi meel walba shir baynu ku qabanaynay subeer awal leeyahay shirkii hoodaale markaynu agabar ku qabsanayna dacid ka hadashay ma jirto de waxaan u arkaa de ka fiicni waxaasina wax dad qabta maaha beesha garxajis iyo suldaan cadde gude waan taageersanahay sakariya nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka gabiile واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها